الله الرحمن الرحيم برنامج كجرنسي التطبيقات كان يا وحى مرتين وهو حسن محمود ديلوت او هانجري وزير في هراء وحبرشدة بنتلان سنده لبدا كون يا لبدا إلى لبدا كون يا أفرتا حسن وقراب بوغاك لبديسان قري او اي كمديهين بوغا ليرادة المدى عرورتا او بوغ اد oo waramaya arrimaha qoyska iyo furriinka iyo agoonimada iyo rajnimada intaba waxa uu kala leeyahay ilaa lix buug oo kale oo ugu dambeeyay buugga la yiraahdo garo buugga la yiraahdo carro edig oo uga waramayo deegaanka sida shimbiraha Soomaaliya iyo xayawaanaadka kala gedisan iyo maaragtay deegaanada iyo dhirtaba xasan ku soo dhowaaw barnaamijka garnaqsi maadantaa yuusuf waa dhowaa ugu horreyntii waad la socotaa arrimaha muranka dhaliyey ee ku saabsan waxbarashada ee xagga shahaadada iyo imtixaanaadka ee wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ee ka dhex aloosan bal maadaama aad xogaal u ahayd arrimahaas la socotid horeyna aad macalin u ahayd la foole ka soo baxay khilaafkan xaggee salka ku haya بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله سقط يوسف ودي سومالي بس خلاف سقط طبعا جيب جيد بس خلاف بين النهاي أبو رن النهاي إلهي خلاف كهنا قصار وحوي أرنتن وحبر الشود وما أرن سياسة وباهنيين للسياسة ديو وأرن ما رثي فرسمو يو وباهن مركا هذا عن تاريخ ده بيقول نقضوا عنه ووزارة ده مركا عنه نيت ولكن سقط وحبر الشود الصومالي ضد باي سحر القامن مركي بربر كي دعي وحول اللي بده مين waxaan u imi iyadoo hay'adihii shaqeynayaan oo bilmisaal dugsiyada sare ay gacanta ku hayaan hay'ad la yiraahdo Center for British Teachers oo la yiraahdo CFPT hay'addaas oo Ingiriisa oo macallimiin retire konton sanadood macallimiin ahaa ay leeyihiin European Union kuna maalgeliyo ayaa arrimaha maaragtay manaahijta iyo tababarada macallimiinta dugsiyada sare iyo laababka iyo laybrariyada iyo gacanta ku haysay meelaha qaarkoodna macallimiin iskuulada Puntland iyo Soomaaliland marka Puntland afar iskuul baa markaa jiray oo dowladda taabacsan oo dugsi sare ah dugsiga sare Boosaaso dugsi sare oo qaranka ku yaala dugsiga sare Garoowe ee Gambool la yiraahdo iyo dugsiga sare Cumar Samatar oo Galkacyood weliba dugsiga Cumar Samatar macallimiin waaweyn oo afarindhood ninkii la odhan jiray oo aari oo ahaan jiray iyo ay ka mid yihiin ayaa Gothenburg Sweden laga keenay la yidhi halkaa ardadkiina waxbara mushaharkeed ku qaadan jirteen xagga waxa ku qaadan jirteen halkaas aan lagu siinay marka afartaa iskuul baa jiray iskuulada dhismayaashoodana hay'ada kale ayaa maamulay unnimaadno imtixaanaadka imtixaanaadkii dugsiga sare ee ugu horreeyay tan iyo burburkii iyo asaaskii Puntland ba markii ugu horreeyay goormaa la galay imtixaanka ugu horreeyay dugsiga sare dugsiga sare waxaa la galay 2003 baa ardaydii u horreysay imtixaan u fariisatay nasiibna annaga u yeelanay inaan imtixaan centralized ah ardayda afartaa dugsi u sameyno oo weliba hay'addaas maadaama dee maartay macallimiinta iyo waana sanadkee markaa 2003
معلمين سوالي دي برضو وعاونة ساي مارت في لك ساينس كا فيزيكس كي ماتس كيو كيمستري كي يعني يجو صحان تجيان ما دام يدي كتير عن فيل كي يجي معلمين مركي كاسمة يعني إني شهادة أرضي الدنيا دو كخبان كرتو وما دام أنا لو دولة تلفسني هاي إني معمول قبلات ما هي إني دولة ده تجيران كا شهادة أنت هنا لسه ما يعني أنا لسه ما ينو والله بذا يدو يجي يعني أنا جوا أنا وذا صحيح أنا أنا عايز ما هي البود كان كنا إسلد الجدان ها شهادة أنا أنا شهادة دلالة قبل كروكين يوتيوب يجي صدح ما دام أي أرضي دو تايتي وهو رجيه صباح ذي إن أي أرضي ذا أي بلاس ككانتا دي في كلين سكولرشيب وطبعا أوسر ها ويجي لين صدح ديبا scholarship كي أرضيدي وي أسوه هلين وحي أسوه هلين كينيا قيب أنساء أبطنين وعضو إنشيني رؤية دخترية وحا بديدو دانا وحي حوق ساريين ما دام أي معلميين school of education مركا عمود أي إنتي كلانا كقب حيان عكا أنا واحد حين يدات غير يوم ومحسنا هذا هو مركا أرضا تحانك قشي وصدح بغولي كنتم بيها وحي أربع دحي مركاس وخلطة waxaa dhacay imtixaanaadkii anigu maalintii la furay waxaan ka furay boosaaso maalintii labaadna waxaan kormeeray qardho maalintii saddexaadna waxaan joogay garoowe maalintii afraadna waxaan joogay gaalkacyo waxaan fiirinaynaa sida uu soconayo sharafna way noo ahayd maadaama anaga dii waqtigii ugu horeysay aan ilaahay naga dhigay dowladdii markay duntay kadib ardaydii u horeysay leef garaynaysa marka xoog baan u saaray caqli badan iyo waqti badanna waa geliyay sidaad u bixisay shahaadadii marka ardaydii baas horta imtixaanaadkii baa dugsiga la yiraahdo gambool oo garowga ku yaala maalintii la gelayay imtixaankii physics and maths imtixaankii qish baa dhacay adigu markii la qaybshay buu is afgarad dhacay dabeedna ardaydii isku jawaabay bixiyeen markii la saxayay waliba nimanka ingiriis baa saxayay waxaa la ogaaday in ardaydan isku tahay maartay isku ansar waynoo soo wargeliyeen waxay aadeen imtixaankaas eber baan ardayda u qoreen ardaydaas qish baa dhacay oo dadkii ilaalinayay iyo wax kasii noqdeen ba khalad baa meesha ka dhacay de arrintanna waa arrin garnaqsi ah oo waa maxkamad wasaaradda waxbarashadu waa maxkamad waa meel la rabo inay shahaadadii ardayga iyo wuxuu soo bartay iyo inaan isdabamarin anay ka dhicin marka waxaa nala xumaatay in arday mustaqbal raadsanaysa eber loo qoro waxaanu markaa go'aaminay in ardaydaa dugsigaas labadaa subject dib loogu celiyo ardaydii waa diiday oo dadku waa ogtahay oo waxay jecelyihin ardayduna waaba fawdo iyo waxbarashadu lama taataabto xag baa gelaysaa dhaqaalaha nimankii hay-addii laftigeedii waanu ka barinay inay dib u dejiso ila kharashkii kharash karayso mar labaad marka anigu safar baan tegay markaanu sidaa go'aaminay laakiin magaalada waa laga kacay ardaydu gidaaradan anigu ku qoraan jiray garoowe waa dilaynaa iyo 48 saacadooda kaga baxo marka cabdulaahi yuusuf bay washka toodeen new in oo buu ahaayee markii ay u dhegaystay wuxuu anaa wax ka qabanaya wasiirkiigii raalli ahaaday idinkuna imtixaanka gala imtixaankii baa sidii ay ku galeen oo markaa waxaanu anagu diidaynay in ardaydaasi maarta labadaa maatis oo labadaa subject ardaydii kale kuwan laftigooduna ay shahaadadii ka xumaato imtixaankii bay galeen sidaasaanu ku xalinay maxaa dhacay kadib anigu markaa dee wixii ka dambeeyey shahaadadii baa markaa timid shahaadadii markaa waxaa isla saxeexay ninkii hay-adda haystay iyo annaga agaasimahayagii guud waa hagaag taas taariikhi ahayd haddii hadda aan galno waad aragtay hadda muranka taagan wasiirka waxbarashada koodax iyo wasaaradda waxbarashada ee puntland iyo siyaasiyiintiiba arrintu meel kulul bay maraysaa qoloba qolada kale ay eedeynaysaa markaad adigu eegtay puntland ka soo jeedid waxaa khalday yuusuf oo puntland iyadaa horta dowladda federaalka tacab badan gelisay
وكم اسمها فدرالك الدولة دي لابد يكون هي أفرتي لسنية وعبد الله يوسف ملاحظة كاها نف إيا مال بديك أهورين غير بنتلان أهورين لابا مركايسو قبان ميسو فدرالك أن نقعني إيوه لشقين من لابد اسم قبان أيان غير بنتلان وحلا قربا ما دام أي أبال شيغان أيان ومتعب كودي وحولو ودي قودي بقر إنا يأثنت الدتشيان مركان لبدا وسير سود جيستينا جود حبرة ده طريق عدب كتاجنا أنا وسومالي بنو قرصوري نابوجي سومالي إن شهادة ده إسكوم مدح أي عيال كي النقاطان ملك استهجوجين وامتحان إسكوم مدح قلم بلو بهية وحبانا ترى يوسف وميشا كتيره ميشا ده قاله كتيره إيه كذا هو معنى إن واحد إسكوم هاي ما واحد لا ذا هاي يعني أنت لأنها أصل على الدولة الحجازية له هلا كدي من الدولة ذكى له أول عليها الصومالي وكان شرري والحجودة اللي هو شيء الغوستي إن هذه دولة الحجازية خد كل وقت لقى لي كوعته ولو هذا قضب الدستور كإلي جبسي محل قدود هرت تعس وشاني في كله لكن مركي إنه حبر رشاد كهله أنت قضب عس كنا يعني إيه ها مركي إنه حبر رشاد دم ما يعو حبر رشاد مركي إنه كهله إنه أن جا شهادة جونية سمين إنه سمين سنة إنه مصورة قلمة شهادة الصومالية دوينة ميت نقطة امتحان كاردة الصومالية لا يقدر حلي هن هشيز جونية ما يدوا أنا قلت تعس إني ما حبونا أكتر هذا هشيز ما يعو مو أوجي أنا قل مو أوجي لكن أنا جا وحي لمو أي تحي أنا رنت تحي إن أرضى الصومالية دولة الفدرال كاوح لغا ربا إنا امتحان اسكو مدح إيا منهج اسكو مدح أي أسامة اسكو إيا شهادة اسكو مدح إيا مالين اسكو مدح ما فهمت وحاسي فدرال بيلي قولي إياها هذي إيه كاد مركا أنت الآن هذي هي دي ديس أرداد ودي إن لباتر أسامة يسيد أرداد هذا موضشة أمو كفرت جوه كاللو امتحاني كالان امتحان كدالدها إيا امتحان كفدرالك فدرالكو iskuul gooniye oo ardaydu ay dhiga karaan male runtii wali waa private ama iskuul gaar loo leeyahay ay u badan yihiin in ka badan 20 iyo maartay 3000 in ka badan ayaa sanadkan imtixaankii gashay oo laba imtixaan kale laba shahaado kale qaatay lacag $100 gaaraysa ku baxday marka la isku celceliyo ma wax aad rabtaa sidaas oo kale dibkaas ardaydan koonfurta ay marayaan إن أردتي بطلع إن إمرأة ما يعني قلت عروبة عليها يعني بروح برتها أنا قعدت سنة كن قبلها ما يعني لبك وديدين أردت ما يعني ما ودي دنا وحوي هذي لبت شهادة ولبتها ما يجا واحد لجرب يجا واحد لجرب عين المعلم تياله سكول في عن أردت ديسيبلين له ما فهمت وحوي يجا شقدوده هنا يجريان محل قد بالمركة يجا واحد لقد بونين المعلم كتب بران وأكاديمية ها معرفتي هاي سكولة ما حد شام عدا من منا ده لقوا برايو محل أرضي ده معلمين تحلقوا برايو أي مال جليا سكولة في عن سمايان قلب في عن سكولة ده ديجان لابب كوحيان محل اللي بريرية ده حاجاتيان بالا يربع شهادة ده أنا وحلا ربع أرضي ده الصومالية ده حل امتحان وضقشو دولة ده في درال كوحلا يربع إنا منهج كامتو ما في لوردينج وحلا يربع إنا امتحان كأيدو دتشيسو ودي برضو معلمين تكاي من يسقوا بالله ده دتشينية يدو كينتو ده كاد دتشينية خرش جرايسو محل هذا بورد كان examination board وين يحق ده تضع حتى واحد ربع ده تضع إنا الحيو وهذه أنا الحين دي مسيف فينا ده نكون يسق وأنا وحى إنا هاي وسومالي حتى اللي بعتدي ده وحى كم ده دوكيمنتي متشرو بقول كي بالله يسقوا هاي استا وح برشة دي بمسيف كاسي كام عادي سكول دي ما فهمتي اللي سمنا دي بقى حلو محل كرامك waxaan waxa lin karaa in dad koorta isu yimaado weeyo la wada hadlo marka hore arimaha wax barashadana siyaasadda laga daayo bil misaal iminka waxa khilaaf ka hadda keenay anigu waxaan iyo anigu waxaan u arkaa meesha dhaqaale ku jira xagga Puntland ama Soomaaliland laftigeeda Soomaaliland ma ku jirto ma iyaguna way soo doontaan shahaadada imtixaanaad kala duwan waa laga qaadaa sida aad xamar uga sheekeynayso ayaa garoowey maxaa la Puntland ba dalada u qaadan iyo iskuulo dhanka u socda ay jireen marka kuwana wax laga rabay iskuulada la wada mideeyo wax barashadana siyaasadda laga taayo waayo ardayda tan Puntland hadda joog Abdullah Saciid Dani aniga intaan la socdo wax barashada muddo ka soo shaqeynay madarista Imaam Nawawi
hadda walaalow waxaan u maleynayaa arrin kale jirtay maalin dhowid iyaduna dhacday. Waxaa jira maaragtay baasaboorada soomaalidu waa hal mid, laakiin gobolladaa laga qaataa, hay-ad baa maamushaa, nin baa halkan laga, ninkii halkaa joogay baa hay-addii bedeshay. Puntland waxay tidhi ma ogolin, lama bedeli karo. Waxaas ma socono, waxay wax shaqooyinka qaybtaan iyagu lahayn inay faraha kala baxaan weye maamulada oo dhambe. federaalkuna dhaliishiiswaa in loo sheegaa. Eeg, haddeer federaalku ceebtiisa waynu sheegaynaa. Waxay tahay waa inuu shahaado bilaasha bixiyaa oo ardaydii Soomaaliyeed oo la dhibay oo iskuulladii lacag lagaga soo qaaday oo imtixaanadii lacag lagaga soo qaaday, misna shahaadadii $100 lagaga qaadaa, waa idiidnimo. Dadkiina la cashuur taa way ku khaldeen. Anigu hadda soo faarsaan arko labada markay doodayaan nimankani waxay yahdeen inagu Soomaali baanu u garanaqaynaa, shahaado isku mida baanu siinaynaa. Marka waxa laga rabaa inaynu nalo shahaado bilaash ah ayaanu ardayda loo rabaa. Dowladdu waa inay cashuur bay dadka ka qaadaa, way qaadaa suku intaa faanaya oo le lacag baanu qaadnoo hay, laakiin dhegeyso, dowladdu waa inay u allocate karaysaa. Hadda waddankan inuu dariska waxay ku khaldan tahay gow iyo gishi male, dowlad gaara maana Soomaalina waan ka mid ahay. Labadaas diinada isma qabanayaan inay sida Soomaaliland yiraahdaan waanu go'nay dowlad gaara baanu nahay, iyo inay wixii iyaga laga dowladda tani qaadayso bilmisaal sukuuratiga maxaa la yiraahdaa imtixaanaadkaasoo kale iyo shahaadadu waa sida lacagta waxyaabahaasaa federaalada dee ka dhexeeya, ma fahamtay? Laakiin waxbaba ma ogoli oo ninka kursigan fadhiya baan qalinka la qabsanayaa. Diinada maangal maaha, dowladdani eedo badan iyo daldaloolo badan waa leedahay, soo maaha dowlad walibana waawayna lahaanaysa. Marka waxa la kala duwo arrinta waxbarashadan ayaan siyaasad la gelin, waayo ardaydu hadday kacdo iyaga laftigooda kuwa Puntland jooga dani uguma jirto. Hadday ardaydaasi qaraxdo, waad ogtahay duwal dhan baa jaamacada ardaydeed bedeleen, arday dugsiya saraa bedeshay oo kacdoon baa ka dhaca iyadoo aan shaqo loo hayn ardayda. Midda labaad, anigu markaan wasiirka ahay maba helin iskuulkan sidan u tahay. Waxaan doonayaa iskuulladii vocationka ahaa oo iskuulkii badda, farsamada gacanta, beeraha, maxaa la nerseriga, waayo waxaan ogaaday intaan research sameeyey ardaydii mihinada gacanta lahayd dagaaladii iyo burburkii kama ay qayb noqon. Marka waa in iskuullada maaragtay farsamada la xoojiyo, kuwaas wey siyaasada dugsiga dhexe laga baxa. Waxaa kaloo jira policy of education guud waa inuu waddanku leeyahay. Dowladda waxa laga rabaa inay u yeedho maamul goboleedada, dabadeed ma ay samayso siyaasad guud oo lagu hagayo, laakiin haddii qoladaasi siyaasad gaar leedahay, taasina siyaasad gaar leedahay, taasina siyaasad dalkii isma raacayo. Wasiir Koodax aad buu u sharaxay waxa uu uga gol lahaa go-aanka ah Puntland shahaado lama siinayo haddii aynu imtixaanka gelin, si oo cilmi ah oo bilow iyo dhammaad iyo wixii lasoo marsharaxay wuu caddeeyey. Puntlandna wasiirkooda waxbarashada iyo odayaal oo runtii muxtaramka ah oo siyaasiyiina ayaa iyaguna ka hadlay dastuuriyan iyo heshiisyo iyo waxyaabo lasoo galay. Arrintii hadda waxay taagan tahay labadaas qar, laba geesood. Maxaa lagu dhexdhexaadin karaa oo arrintan lagu xalli karaa, maadaama dhalinyaro badan iyo qoysas badan iyo dad badan ay saameynayso run ahaantii? Waxay ila tahay horta dii ha lag wada hadlo arrintana, cirkaa la geeyey dhulka ha la dhigo. Waxa loo dhigay horta waxayaan la siyaasadayn. Anigu labada wasiirba waan dhegeystay. Wasiirkaasi kanba uma jawaabina Farmaajo ninka la yiraahdo ayuu weerarsana. Maxaa ka galay Farmaajo waxbarashada? Ma fahamta dhibaatada ina haysataa? Waxay tahay beeg inagu ciidankeenii iyo waxbarashadeenii wax waliba way dumeen. Sababta u dumeen ma garan. Dunida kale ciidanku khad buu maraa, ninka madaxweynaha ah waa inuu ka gacan bannaan yahay, shaqadiisa waa inuu yaqaana, ma fahamta. Hadda waxaa jiray waddan nin wasiira baa hadlayay, waxaa daba taagnaa generaaladii I think inuu ahaa Switzerland. Markii intuu ninkaasi qadiyad qaran ka hadlayay way daba taagnaay. Markii dambuu ilin dadku waa xisbigiisii galayo waxbuu caayayay, wuu usoo dhawaaday janankii, wuxuu ku yidhi ciidankii qaranka ku daba taagan, miyaan kaa qaadaayo waxaagaad walaaqanaysaa mise waxaad kusoo noqonaysaa arrintii qaranka? Maya qaada buu yidhi ciidamada, way ka daba dareereen.
meelo kalena back ab ahaan ha wixii haday mar wada dumaan ama mar wada dhacaan oo waxa inay haystaan xal lagu heshiisiin karaa haddana waxa lagu heshiisiin karaa arrinta arrin farsamo ah laga dhigo qoliyaha waxa la dejiyo qoliyaha waxbarashada ku shaqeeya waaqiciga hay soo yimaadeen lacag baa meesha ku jirtay lacagta laga dhahay ha laga saaro dowladda federaalka hadda amaanad qaado ardaydu maadaama ay soo tabceen iyo waalidintoodu shahaado bilaash anagu markaan shahaadada bixinaynay annaga iyo CFPT ardaydu labadii sawir bay la yimaadeen sidii caadada ahayd ee iskuulladaynu innaguba uga soo baxnay laakiin inaadeer meesha ma business baa ku jira lacago iyo waxbaa dilaal iyo waxbaa isdaba maraya halkaasaa qayladu ka turxanta daninooguma jirto marka waxaad leedahay yaan la siyaasadeyn hoosna ha loo dejiyo wada hadalna ha lagu dhameeyo ha dhaqaalahana ha laga saaro lacagtaas lacag baa iyaga ka wada hadlaya qolyaha waxbarashada halaysu dahay dad khibrad leh baa jira wadanka waxbarashada usoo shaqeeyey oo yaqaan kuwaasaa wada hadlaya runtii isu sheegaya soomaali goboleedyada iyo federaalka oo wada jira inay isku yimaadaan oo wax oo dhan ka hadlaan oo go-aan wada gaaraan siday kula tahay haddeer sanadkii doorashadaynu kalay haddeer iyagu waxay isku hayaan doorashada sidee u iman doonaan xil dhibaanadu iyo influencekee ku yeelanaya labada qoloba iyagu halkaasi noloshoodii iyo mustaqbalkoodii dhib gaaraya laga hadlaya intaan doorasho la gaarin soomaali in la wada xalhaye maamul goboleedada nimanka madaxda ah iyo nimanka dowladda federaalka madaxda ka ah waxay iyagu isku haystaan wax soo socda iyo doorasho soo laga saari karaa waxa soo socda arintan ha ha laga saaro baan igu leehay anigu waxaan leeyahay arintaa ha laga saaro oo doorashada soo socota iyo xildhibaanka iman doona iyo ninka madaxweyne noqon doona iyo tan iyo cayaartan laisdhex wado ha la kala saaro dadka khibradda leh ee maamul goboleedada jooga dadka mas-uuliyiinta hadday tahay xagga federaalka iyo xagga dowladda Puntland ama dowladaha kaleba si cilmiyeysan oo degan oo caqligu ha shaqeeyo oo dadka waxbarashada ehelka u ah oo soo bartay oo ka shaqeeyo Kismaayo joogo oo Baydhabo joogo oo Jowhar joogo oo Xamar joogo ha laysugu yeedho ha iba bixiyeen wax fiican oo maarata siyaasadii guud ee lagu wada qanci ha siyaasadii guudna ha la dejiyo waxbarashadu inoogu socon lahayd siyaasadana waxbarashada ha laga ilaaliyo aada iyo aada ayaad umahadsan tahay xasan maxamuud liilood wasiir hore waxbarashada Puntland aada iyo aada ayaan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijkii garnaqsi ee toddobaadkanina intaasi haynu joogo